مناسبه بلادنا كدعده هودل كي شبرعو اي مغالدة برعو ايه واحد تاغير مغله لغو موچين اي ماريها عصوبه وكالة بيها برعو سكريا عبد الرحمن محمود يغو سيدو كلاو مهدنقي وزيركو هرمارين تبيها سومالي لان علي مريحان او حلكن امغا عابي وحانا مناسبه داني قروب چوغها عقال او ديال قنع ستو يه سلدان علي چامع قلال يغو مدح نقميت كاسي كلا دواني قري واي ارغني مدا وكالة بيها برعو اوليها ماريها عصوب sidoo kalena waxay bogaadiyeen maareeyahi ka horeeyay ee Cabdi Xakiin Maxamed Maxamuud maareeyaha cusub Dikriya Cabdi Raxmaan Maxamuud aynu ugu ducaynaa xilka in Ilaahay subhanahu wa ta'ala u fudaydiyo oo ku asturo inanka shaqada xagga hoose ka soo fantay muddo dheer ku soo jiray ee mihnadii uu ka shaqeynayay dabeedna maanta isagii maareeyaha ka noqday runtii waa waxyaabaha loo baahan yahay khibrada noocaas oo kala qofku markuu leeyahay in laga faa'iideysto wasiirka soo magacaabayna isagana uu hambalyeerina Cali Maxamed Xasan Cali Mareexan waa sunnah dawladda kulliiba maalinba in qof lagu eego inankii horena isagana waa uu hambalyeerina waxaan leenahay jazaakallahu khayr wixii aad qabatay wax wanaagsan baad ka soo qabatay adigana meel ka sii wanaagsan yaa nuur rajeynina maareeyaha cusub Dakariye Cabdiraxmaan Lulumbe waa nin burco aad iyo aad looga garanayo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xilka loo igmaday waa ku garab taaganahay waa la shaqeynaynaa moodoonana waa loo soo gartay waxaan hubaa hadii Ilaahay ka dhigo ideology cusub iyo hal abuur cusub inuu ku soo kordhin doono wakaaladda biyaha insha Allahu ta'ala maareeyihii hore Cabdi Xakiin isagana Ilaahay waxaan uga barayaa in Ilaahay uu xilkan laga waxa weeyaan bedelay midka waxaan Ilaahay inuu iyo meelka waxaan Ilaahay inuu geeyo waxaan leenahay maareeyaha cusub xilka Allah ku asturo waa nin waayo arag u leh shaqada maareeyaha horena si wanaagsan u soo shaqeeyay oo shaqeynayay isagana waa sagootiyeena maareeyihii hore ee wakaaladda burco waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayna waxqabadkii uu qabtay ni wax qabad ku soo booha maareeya cusub waa ninku waya araga shaqada kuna haboon runtii wuxuu og yahay baahi kasta oo meesha taala oo wakaaladiisa ah nin qariib ku amaha isagana waa soo dhaweynayna waa ugu ducaynayna xilka loo igmaday Ilaahay inuu ku astaro maamulaha cusub ee biyaha Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu u fududeeyo shaqada loo igmaday waqti adag oo abaar baa imi kale lagu jiraa dadku biyo wada doonayo gobolku abaar yahay ilaahay u fududeeyo insha Allah bil milaa kariim maareeyaha cusub ee la magacaabay isaga khibrad iyo waayo aragnimo iyo wax qabad isugu filan shaqo maanta ku cusub oo meesha taalaana ma jirto waxaan aaminsanahay aqoontayda waqtigi ku haboona waqtigi ku wanaagsana waqti uu khibrad u leeyahay in loo magacaabay taa waxaan leenahay xilka loo magacaabayna ilaahay waxaan ku baryaynaa in ilaahay uu asturo maareeyaha cusub iyadoo ay noqon u leenahay in badan uu soo saaburay oo soo shaqeeyay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo oo shaqada iyo xilka loo dhiibay ee weyn ee gobolka dhana in Ilaahay u saxiro oo ku asturo oo u barakeeyo shaqada iyo tacabka waxa xaqiiqatan aan ka marag furayaa sida odayaasha horeba sheegeen labada nin ee isbedelay laba nin oo qiimo leh inay yihiin maareeya cusubnin agasparti oo meel hoose ka soo bilaabay shaqada uu yahay wax weyn aynu ka filayno waana u ducaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo xilka maareeyo hore tagay isagana nin shaqada ku wanaagsan buu ahaa wixii uu soo qabtay waa uga mahadcelinayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda macalinta iyo biyaha garashada xeel dheerida ah ee uu sameeyay ee Sakariye Cabdiraxmaan oo anigu aan aqoon badan u leeyahay runtiina muddo dheer ka soo shaqeynayay wakaaladda biyaha ka soo bilaabay biyo gelin ilaa iyo uu soo gaaray maareeyaha ku-xigeen iyo maanta loo soo magacaabay maareeyihii waa arrin ku dayasho mudan oo runtii taariikhda u geli doonta haddii qofkana loo soo magacaabo wixii uu experience u leeyahay ee aqoon u leeyahay oo ay qiimeynta ay sameynayaan wasiirada dawladdu ay noqoto maanta ayaa aqoon iyo experience u leh oo hagi kara runtii waa wax lagu farxaa aad iyo aad baan arrintaa u soo dhaweynaynaa waxaan halkan soo dhaweynayaa Sakariye maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha burco
runtii sakariye nolosha halkii ugu wacnayd inuu qofka bilaadankaas xilaalka ka soo bilaabay oo ka soo bilaabay. Waxaan leeyahay allah xilkaa kugu asturo, waxaan balyayno soo dhoweyno una ballanqaadno inaynu la shaqaynayno areeyaha cusub sakariye cabdiraxmaan lalumbe. Waynu u ducaynaynaa labada inanba. Waxaa jirta in ay aad u yar yihiin biyuhu gobolka Togdheer, gaar ahaan xagga hawdka, runtiina ay aad muhiim u tahay in la diyaargaroobo. Mas-uulkan cusub ee maanta xilkan biyaha loo xil saarayna in uu u guntado inuu hawsha aad uga qayb galo. Mahad Cali Goodir, Aerial TV, Burco. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.